ayo talii wuxuu ku dhahay afkan kugu dhufanaa afkan kugu dhufanaa ayo ku dhahay afkan kugu dhufanaa ugu dhufay talii waa uu dhabeeyay waa ugu dhuftay sidaas intii goosi inta ka baxeen talii ay ku daateen maraga hadda aan keen doono ilkii ay galgalay ilkii aad galgalay marka xabsi ku yaala gurceel ayuu ka soo baxsaday waxa uu si dhuumaaleysa in muddo uu ku joogay muqdisho gaar ahaan tabeelaha sheekh ibraahim soo qabashadiisana waxaa lagu soo xerogeliyey oo loo adeegsaday gabar loo diray oo haasaawo la jeshay ilaa ay ugu dambeyntii ay u soo gacan gelisay hay-adaha ammaanka xilli ay ku wada sugnaayeen xeebta liido ee degmada cabdilcasiis taariikhdu markay ahayd 14-kii bisha 4-aad 2024 intaas kadib sanaa waxaa la dhigay xabsi ku yaala degmada gurceel waxaa la orgeeyey maxkamadda ciidamada ee gurceel halkaas ayaa laga soo qoray garaala looga qoray galdacweedkiisii ayaa la diyaariyey waxaa la rabay in galdacweedkiisii la gudbiyo oo la galo balse maxaa dhacay mudan guddoomiye eedeysanaha wuu ka soo baxsaday xabsigii gurceel wuxuu ku jiray maxaabiistii gurceel ka soo booday oo ku jiray xamar ayuu si dhuumaaleysa ku imaaday waxaa suurtagal weyday marka in dacwadii la galo marka waxaa dhacday in la raajo eedeysanaha qaabkii lagu soo qaban lahaa marka dhibanaha axmed cabdullaahi wuxuu ka shaqeeyey in eedeysanaha uu u diro gabar soo xerogelisa oo shuqaansata markay shuqaansata kadibna xiriir wadaag ay noqdaan kadibna lama amniga saas loogu soo gacan galo eedeysanaha marka intiyaa lagu sameeyey tabeelaha sheekh ibraahim ayaa laga wacay gabadha xiriir ayaan lahaayeen waxaa dhacday kaalay igu imaaw tabeelaha sheekh ibraahim tabeelaha sheekh ibraahim ayuu ceelaha ku imaamaaye adi soo bax iyo imaaw baddaan ku sheegaysaninaa sidaasoo mooto bajaaj oo nin kale leeyo saaxiibkiisu kuu kireeyey maalintaasoo dhannana ay shaqeeyo mooto bajaaj ku dhah mooto bajaajliya soo isla socdaan gabadhii soo maray gabadhii marka la soo maray sidii lagu soo qaaday meeshaa lagu sheekaystay ninkaanu sheekada meel fiican u marayso wuxuu ka war helay asoo ciidan dhex taagan le halmar qofka aan ka hadlayo waa dable xoogga maxamed xiirey maxamuud oo ka tirsan guutada cali bin abi daalib ee xoogga dalka waxaa loo haystaa inuu degmada maxaas ee gobolka hiiraan uu dhaawac culus ku gaarsiiyey taliyo unigiisii dhibbane dable xoogga axmed cabdullaahi maxamed kadib xabad AK-47 ah uu afka uga dhuftay waana keliya muran salka ku hayay arrimo shaqo falkan ayaana dhacay 11-kii bisha 1-aad ee sannadkan maalintii falkan uu dhacay askartii ku sugnayd goobta oo uu ka mid yahay askari ay waxyeelo ka soo gaartay dhacdadan ayay maxkamaddu markhaati ahaan fadhigan uga dhagaysatay siday wax u dhaceen maalintaasi waxaan taliyoon ugu ahay gaari ay ka tirsanayeen eedeysanaha iyo labada askari oo hadda meesha joogta waxaan safar u aadnay cadcaddii cadaan lixay oon tirokoob waday wargaadhiyaan tagnay oo kusii harsanay waxaan tagnay cadcaddii urur joogan tirokoob habeenkaas ku hoyanay subaxii aan kasoo bilaabanay waxaan u gudubnay aadan yabaala habeenkii dambe ku hoyanay subaxii dambe aan ka baxnay waxaan tagnay celcali axmed tirokooba isla maalnimaas marnay waxaan geynay waxaan tagnay muqokori muqokori habeenkaas ku hoyanay subaxii aan ka baxnay maxaasaan tagnay urur maxaas joogan tirokoob marsiinay markii tirokoobkii la maray ee cabaar la joogay oo dadkii iska oo ciidankii aan dhammaynay ayaan geed iska fadhiisanay gaaro inta geed yoonay qadar ninkan maxamed suga magaalada aadeen isaga iyo cilmi yar maqan hadda geedkii anagu fadhinay noo imaadeen waxaan dhahay intaa aadeen magaalada aadnay lihiin maxaa u dahday ma bixi rabnay inaan baxnaa macquule maxaa aadeen waxa u dhahay inuu iga leexa saaxiibo waa xanaaqsanahay maxaa u xanaaqsanta waa adinba ku xanaaqsanay iga leexa weeye gaa aadan dhah war dambe ugu celisa afka xabad kaaga dhufana u dhah maana axmed ugu dhufay aan dhahay haa u dhahay afka weliba kaaga dhufa u dhah haa aan dhahay dhawa ugu siiyay xabad isqabsi yaraa dhaca macnaha afka laga wada hadlay ee wallaa afka xabad kaa gelina iyo hoo iga geli hoo iga geli marku yiraan ammaanka wilkan riishada u qabtay isagoo riishada hayo ammaankana fura qor xabad ku jirta hadday mar riishada iyadoo lahay ammaanka la furana xabadda way dhaceen xabadda markaa ninka ku dhacday lafihii iyo dhuuxiinacna ay galeen oo fir gacmo iga yaalaa la-aanta iga markaasna wixii dhacaba ninkii lala cararay tagtaba baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda dembi baarista booliska soomaaliyeed ee c i d
ayaa maxkamadda la wadaagay natiijo baarisad la xiriira kiiskan ku xigeenka xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo ciqaabta sharciga ee uu mudan yahay iyo bixinta magta dhaawaca ee dibana dabla xoogga Axmed Cabdullaahi maadaama faahfaahinta kiiskan aan faahfaahinay oo u dhacay qaab xooshimo ah oo foolxun oo ah askari ka tirsan ciidanka xoogga waliba 11 iyo qarashka badan lagu baxshay dalka dibaddiisa dalka gudiisa dalka dibaddiisa la geeyay lacag tira beela ay ku baxday ahayd inuu cadawgi ay ku sii socdaan oo deegaanada qabaarinta ay haystaan sii xoreeyaan ayuu wuxuu hagaldaaco ku noqday waa markii si ka loo dhigo hagaldaacay wuxuu ku noqday howlgalkii socday maxaa yeelay tali unugii dhaqaaji lahaa howlgalkaas haddii la dhaawacay waxay noqonaysaa gaab in tali unug kale la keeno inugu doonin tali unugiisa ayuu dhaawacay wuxuu ku dhaawacay murun ee murmeen oo adi maxaa iskaga baxday anagoo ku ogeyn wax walba imaan karo meesha waa laga tegi karaa ciidan waa taqaanaa oo meel dego guuro ciidan aan istraatiiji ooda u yahay macnaha inay sii socdaan waa meeshan waa degayan waa ka guurayaan qaabkaas asiyadoo ay tahay nunugu doomiyey ayuu wuxuu dhaawacay tiri unugiisa murunka ku dhaawacana waxaa waaye maxaa u maqnaa markuu dhaawacay kadib nunugu doomiyey maxaa dhaca waxaa dhacay nunugu doomiyey in degmada maxaas ayuu ku dhaawacay degmada Gurceel in la geeyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida qeybteeda Gurceel in ay qiraal iyo lagu qoro oo horgeyn loo sameeyo garsoor la horgeeyo qaybtaas ka howlgalo ayadoo galgi dacwadeedkii loo diyaarinayay in la galo ayaa mudan gudoomiyey waxaa dhacday inuu xabsiga kasoo baxsay sheekada yaab kale waxaa waaye markuu xabsiga kasoo baxsaday waxaa dhacday inuu xamar imaado xamar markuu imaadana kadib waxaa dhacday in la raasho qaabka lagu raadin karo waxaa lagu raashay in lagu soo xirageliyo gabar uu shukaansanayay la dhahay gabadhaas le ninkaas inaan soo xirgeliyo saar rabnaa saasoo uu ii geystay uu ku taliyay taliyay gabadhii ayuu diray gabadhii ayaa shukaansatay taatikada ciidamada ka mid maahan in si kastay aad u tahay askari inaad aaminto qof dumar maxaa yeelay qofka dumarka haddii shabaabta ka war haddii ilaahay amarkiisu waxay naqatabo taliyihiisa ayaa raasanaya lacala hadii shabaab raasanayan ka war waa dhibaato kale ahaleh nugu dumi gabaarintii raasanaya mar waxaa dhacay marka in la shukaansado ninkan shukaansi wuxuu keenay inuu tabeela Sheikh Ibrahim ka soo wado masaafada liido ilaa tabeela Sheikh Ibrahim waa dareemi kartaa nugu dumi tabeela Sheikh Ibrahim safar noo soo galo bajaaj dhan uu soo kiraysto dhaho maantaasoo dhan ay kiraysan tahay imaado markuu maraayo degmada Cabdicasiisna farin hoos looga diray taliyihii la dhahay ninku waa ku wadaahay ku aawo ninkii oo baraf ka qabow ayaa meesha lagu qabtay nugu doomiyey marka qaabkaas ayuu kusoo xiragalay xiragalkiisa qaabkaas waay marka eedeysanaha waa qiraal nambarka koowaad nambarka labaadna markhaatiyaal ayaan keenay dhaawacaas inuu geystay dhaawaca uu geystay waa dhaawac culus waa dhaawac foolxun waa dhaawac taliya loo geystay taliyaha marka uu ciidamada amraayo amarkaas asna taliya kala baxsho haddii marka taliyahan la dilo taliyihii kalba babaada maya taliyihii siyuuka marbala maya taliyihii ciidanka xoogba babaada maya kala sarreynta ciidamadu waxa waaye waa in amar la kala qaataa haddii amar uu baxsho taliyihii oo afka lagu dhufto maanta tan iyo midku sii foolxun ayaa dhalanaysa waana foolxumo kiis aad u foolxun oo waaqicin ahayn xilliga lagu jiran xilliga ugu xun uu yahay waaye waxaan codsanaynaa mid lagu doomiyey laba arrimaan codsanaynaa in lagu xukumo horto magta dhaawacaas iyo dhibkaas gaaray muwaadinka Soomaaliyeed ee taliya ahaa ee ciidankiisa hogaaminaya lambar labo in laga jaaseeyo maxaa yeelay wuxuu dhaawacay qof sahlan maaha in laga jaaseeyo ay maxkamaddu ku xukunto xabsi adag ninka saas taliyihiisa u dilay ee saas uga dhigay inuu taliyihiisa daankiisa toosan inuu daankiisa qalloocdo ka dhigay waay arrinta uga dhigayana arrin baalgeen maaha marka waxaan codsanaynaa maxkamadda inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inuugu fuliso maxkamaddu maasan tahay qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda ka horjeediyey difaaca muwakilkiisa isagoo u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fudeeyo
لبناها لبك الجارين محكمة أحكمته وأحكمته إسقى عقاب كافر بقول أفرتن كذا لنا يفقدين الدولة يعني أي محكمة كذا يسوي لأنه لا ويا لا وإن لجبح يوم ما أنا وسن وسن بحينين باك وليس بدنا وحكسته مركب ما دام داو علوس ويا له وداو عن داو عن كان داويو لصوت الحقسيو للرالي جليو مركب كذب مو بيح كريا مركب عقاب تكذب لنا يس ما دام عقاب علوس أي تاي وحنا كذا كوا كعسنا سوا سبولي أف قلب كأفرتنات فغردي سكوا بالحرف ك جاء إني محكمة أوفي رسوس فعلها دمك فضيو وأي كذب يسوا سدوا كرتب والله بعدهن يلي حرك هبك عقاب الصوماليات ما دام هذا اللي يرأوا يهاي إن المحكمة دو أي قلب كاسنا في رسا وصلف تجس عقاب عفين وشيفيو كسرونا إنه مر عقاب تعفي حق ولا يهاي لكن لبك أسو مرنا ورمله صاحب حق أسي عفي كرا ساقعان كرا مر كم محكمة شرط لك عصنا يا عقاب الراعي سا إني كده يسوا محكمة ما حصلت إنك سؤالك يا لبك أنا وجست كسر نجمة هن وحماتا أنا أسير نقد حي هبيرة كمشرن. نيجا ولا كي مركا حبض دقف كت أنا قاعد استال كنا جي أنا شرع السودي أنا أسعر إلا هذا أنا شرع الأول جاي سنة ولا على سدح بلوت كحر ناي وقصف فقط. أكف كاشتي واحد سبعين شكاس ما شك. كودو حرير نقول دحين ما شو كاسنين وح حرير ونقول دح جيل بني أيضا. بس واسو قاعد دقمة عبد عزيز مركا مرة تبون تقولي ذا. يركا نبكا وبيستي أحمد عبد الله gaashaan la sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray abdirahmaan gacan warbaahinta qaranka muqdisho